السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحين موضوع عن كجهد لدونا هو يجي بساسين تا إسرائيل أو أه حيب تلو يقعنو عروس اي كتا لبدا عص اي ودن كالسودان تولد عروس داد بدن نو يقعنان عروس البحر الأحمر سيدو كلا اي دادك غاركود نو يقعنان عروس الصحراء السودان أما عروس كي صحراء السودان وحاي كتا لا صحراء دل كالسودان اي دعا حيب تا بدا عص وحلقو تلماما قوب كميدا قوبها اوغوناكسن اي اتكود الحيسي لهيد haddii aad timaadid xeebaha badacas inkastoo ay waqtigan hoos u dhac weyn ku yimid hase ahaatee dabayaaqadii sanadihii 70-aadkii ilaa 80-aadkii waxa ay ahayd goob si weyn loogu dalxiistago oo kamida goobaha ugu caansan ee dalalkan ku yaala mandaqada Babel Mandab waxay xarun u ahayd basaasiin u dhashay dalka Israa'il waxay ku taalaa xeebta badacas gaar ahaan qaybta ugu bilicda wanaagsan oo lahayd muuqaal cajiib ah kana tirsan saxaraha Suudaan waa xeeb nadiif ah baad qurux badan leh lagu helo noocyo badan oo kaluun ah iyadoo xayisiinada loo sameeyay waqtiyadaasi ku soo jiidatay dad fara badan marka aad daawatid agagaarka tuuladan waxa aad arkaysaa xeebta badda waxa aadna dareemaysaa inaad sidii adiga oo riyo ku jira oo kale ah waraaqo lagu xayisiinayo tuuladan iyo adeegyada yaala oo kumanaan ah ayaa lagu qaybin jiray sanadihii 80-aadkii dalal ku yaala qaarada Yurub iyada oo dadka doonaya in ay yimaadaan xeebtani ay iska diiwaangelin jireen waqtigaasi xafiis ku yaala magaalada Geneef ee waddanka Switzerland waxa martida timaada xarunta lagu soo dhaweyn jiray adeegyo aad wanaagsan iyagoo ka qayb qaadan jiray ciyaaro kala duwan waxaana ka muuqatay waqtigaasi deegaankan farxad iyo reyn dawadayaal waxa aad isweydiinaysaa mowduucan waxa aynu ku dooranay lama oga dad fara badan oo muslimiin iyo carab ahina kama war hayaan inay ahayd hoygii basaasiinta Muusaad ee sanadihii 80-aadkii waaxda caalamiga ah ee dalxiiska u qaabilsan dalka Suudaan ayaa sidoo kale arrinka niyad wanaagsan waqtigaasi ka muujin jiray gaar ahaan waqtigii ay xeebta Caruusa ahayd goob la isugu yimaado oo camiran waxa xaruntan imanayay kooxo isku sheegay inay yihiin ganacsato ka soo jeeda Yurub oo halkan dalxiis ahaan u yimanayay balse intooda ugu badani waxa ay waqtigaasi ahaayeen dalal kala duwan kuwa ka yimaada gaar ahaan waxa ay u badnaayeen 180 basaasiin ka tirsan hay'adda sirdoonka Israa'il ee Muusaad gaar ahaan laantida arrimaha dibadda saaxiibayaal daawadayaal maamulka iyo martida imanaysay xaruntan ayaa ka warlaa inay meeshani tahay meel waxyaabo kale ku qarsoon yihiin ama kulamaan yihiin muddo dambe ayay soo bixi doontaa qisada meeshani hay'adda sirdoonka ee dalka Israa'il ee Muusaad ayaa xaruntan ka hawlgelisay muddo 4 sano oo xidhiidh ah horaantii sanadihii 1980-aadkii waxaa meeshan loo isticmaalay meel si qarsoodi ah looga daadgureeyay Yuhuudii Itoobiya kuwaas oo waraaqo been abuur ah lagu geeyay qaarada Yurub waxa ay ahayd arrin qarsoodi ah qofna ma aanu ogeyn qofna kama aanu warheynin waqtigaasi xataa qoyskaygu kama aanay warheynin sidaas waxa warbaahinta waqti hore u sheegay sirkaal sare oo lagu magacaabi jiray Gad Shimron oo kamid ahaa basaasiintii fulinayay hawlgalkaasi Yuhuuda hadaba dalka Itoobiya oo ka soo jeeda qowmiyadda Beta Israa'il ee asalkoodii la baabiyay ayaa qarkood aaminsan yihiin inay ka soo farcameen mid kamid ah 10 qowmiyadood ee ka soo jeeda boqortooyada Israa'il ama Israa'iliyiintii waqtigii Nabiyullaahi Suleyman oo ay iyagu u yaqaanaan boqor Solomon iyo boqoradii Sheba mar ay ka soo laabanayeen Itoobiya 950 dalashadii Nabi Ciise ka hor mid ka mid ah Yuhuudii soo haray oo lagu magacaabo Fredi Aklum ayaa waxa uu ku biiray qaxooti ka soo jeeday Yuhuuda ku noolayd dalka Itoobiya isagoo u gudbay xuduudda Suudaan mar uu ka qaxayay dagaal sokeeyo iyo dhibaato la xidhiidhay macaluul ba'an oo gaajo ah waxa uu warqado u diray hay'adaha deeq bixiyasha isagoo caawimaad weydiisanaya balse waxa uu ku biiray ururka Muusaad iyadoo xilliga Ra'iisul Wasaare Menachem oo dalka Israa'il ka tirinayay uu laftiisu qaxooti ahaan ugu soo maray ama ugu soo noolaa xarun ay degnaayeen Israa'il Frede oo ka mid noqday Muusaad ayaa bulshadiisa la wadaagay
فريما اه اني تيران فرصدا بدن او اسهليه انو كو غاادو قدس اسغو كو سوغان دلك السودان او سودالكيدا اد لو حكاميو وها سي دغدغ اه لو بلاباي حولو لغو بدبادينيو يدو يهودا كو نول دلك ايتوبيا اي اسغا بخان سودان او ايو تهريبان يوروب ايغو سي تو وراقو بين ابورا dad iska dhigaya ganacsato waaweyn oo u dhalatay Switzerland ayaa waxa ay tuuladan xeebta ku taala ee Aarhus ee dalka Suudaan ku kireysteen lacag ka badan $320,000 oo dollarka Mareykanka ah sanadkii. Muddo sanad ah ayay ku qaadatay in la dayactiro tuuladan, waxaana la keenay shidaal iyo biyo macaan oo laga iibsaday dadka deegaanka. Waxa ay sidoo kale shaqo abuur u sameeyeen 15 kamid ah dadka deegaanka, iyagoo sheegay in shaqaaluhu aanay ogeyn ujeedada laga lahaa xaruntan ama in xaruntani ay maamulaan kooxda Mossad. Waxa hoggaanka loo dhiibay dumarka si loo yareeyo shakiga laga qabi karay xaruntan. Waxa hoggaanka loo dhiibay gabadh, sidoo kale waxa kalkaalisooyin u ahaa haweeney. Tan ujeedadeedu waxay ahayd si loo yareeyo shakiga laga qabi karay xaruntan. Dadka Itoobiya ka yimid oo qaxooti ah oo kooxo kooxo u socda ayaa lagu qaaday gaadiidka xamuulka, kuwaas oo muddo 2 maalmood ah ku mareeyay masaafo dhan 800 kilometer, iyadoo oo wadada lagu marsiinayay laaluush iyo siyaabo kale oo ilduuf ah. Mr. Gad oo qoray buugga caanka ah ee Mossad Exodus ayaa ka sheekeeyay sidii dadka qaxootiga ah ee Itoobiya laga keenay ay u farxi jireen markii la daadgureynayay, iyagoo xataa u malaynayay in dadka hawshan u haya ay yihiin malaa'ig loo soo diray. Marka xeebta la geeyo ayaa lagu qaadir jiray doomo yaryar, kadibna waxaa la geyn jiray markab weyn oo badweynta taagan. Sanada kadib, mid ka mid ah 130 qof oo Itoobiyaanka ahaa oo la soo badbaadiyay, kaasi oo saarnaa diyaaradda, ayaa yidhi war uma haysid sida aan dareemay markii aan galay diyaaradda, iyadoo ah saq dhexe habeenkii oo aan ku suganahay saxaraha Suudaan. Markii hadaba laba diyaaradood lagu soo qaaday, ayay Mossad ogaatay in dowladda Suudaan uu tuhun galay, iyadoo basaaskan aan magaciisa la shaacin lagu qanciyay in kooxda lagu amray in ay raadinayeen meelo kale oo ay diyaaraduhu ku degaan. Wargeysyada ka soo baxa adduunka oo dhan ayaa sheekadan qoray 5 January 1985, iyadoo dowladda Suudaan hakisay diyaaradihii ayna si cad u diiday inay arrintan ku lug lahayd. Waxa ay Suudaan beenisay waqtigaasi eedeymaha loo soo jeedinayay, balse Israa'iil ayaa tallaabadaasi ku lug lahayd. Hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa sii waday hawlgalka ay ka wadeen xaruntan, iyagoo si qarsoodi ah uga howlgelay waxa loo yeeray in lagu magacaabo Gad si uu madadaalo u sameeyo xilliga Krismaska iyo dabaaldegga sanadka cusub. Bishii Abriil sanadkii 1985, waxaa xilka laga qaaday madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, Jacfar al-Numeiri. Xaaladdiina waa ay isbedeshay, waxaana xukunka la wareegay saraakiil uu hoggaaminayay Cumar Xasan al-Bashiir, oo isna ciidamada xukunka ka tuureen sanadkii 2019. Militariga cusub ee xukunka la wareegay ayaa markiiba u jeedsaday sidii ay meesha uga saari lahaayeen basaasiinta Mossad ee ku sugan xeebta Aarhus, haddii ay jiraan iyo haddii kaleba si ay magacooda u wanaajiyaan. Madaxda Mossad ayaa amar ku bixiyay in xaruntan la baneeyo, iyagoo amarkii la fuliyay isla maalintii xigtay loona fuliyay si qarsoodi ah. Ilaa 28 duulimaad oo ay dad ka buuxaan ayaa ka duulay waddanka Suudaan, iyadoo markaasi ogolaansho laga helay madaxweynihii hore ee waqtigaasi talada lagala wareegay Jacfar al-Numeiri. 429 qof oo Yuhuud Itoobiyaan ah ayaa Suudaan lagaga tegay markii howlgalkii loo joojiyay si kadis ah, balse 2 bilood kadib waxaa diyaarad ku soo qaaday madaxweyne xigeenkii hore ee dalka Mareykanka ee waqtigaas George Bush, iyada oo dhammaan dadka la wada geeyay waddanka Israa'iil. Howlgalkii daadguraynta ahaa qaabab kale ayuu u sii socday, waxaana ugu dambeyn wadarta dadka la qaaday ay noqotay 18,000 oo qof oo ah qowmiyadda Beta ee Itoobiya. Daawadayaal, goobtan xeebta ah ee Aarhus ee aynu ku tilmaanay in ay ahayd hoygii Mossad ee dalalka baabulimo dab kulaalaya, waxay ahayd goob cajiib ah oo taariikho fara badan ay ku qarsoonaayeen, muddo badanna aan daboolka laga qaadin arrinteeda. Balse qoraa u dhashay waddanka Masar oo mar faahfaahinaya xaruntani waxa uu qoraal uu ka sameeyey ku sheegay in ay Aarhus ahayd mid ka mid a goobaha ugu halis badan ee dunida ku yaalay ee ay Israa'iil ku lahayd xarunta basaasiinta. Tan iyo mawduucan mid la mid ah intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.